عاركيسان ولاد كيجي خميس كاكو براتينو دريس كي قاطي اي عاركيسان سوما رنتي وحكالي ما هي ودرين وداني نيمو وشعورته وداني نيمو اندل كيجي وهايو شيخي الشريف بدل كوين للدفاعو ودريس كالوقا تمر كالوبا هذا قفك مواطن كاي مر كالوبا هذا ودن كيس وكنو لي هي وين الدفاعو سو حق لو مالي حق بقى لو يقول لي مواطن كيس ودل كيس الدفاعو أنا أقول لك أن هذا الشيء يقول هذا الشيء تك ديار بان هاي سندريس كوكا تاي أي صوت يقول ديار متيدين واي ما دام وعدليرة تهين وحن دين كيرا ورهم يا تاريخ دي مالنتني أي كتمي تاريخ دي مالنتني أي كتمي أيا سيرو كوبان إيرون سو كوبا يانكا ورهم يا إن شاء الله تعالى خرمتي كوني يسديت بقول يا فري سديت تنكي markii gumaysayaashii reer Yurub ay qaybsadeen qaarada Afrika dhulkii Soomaaliyeed waxa kala qaybsaday labadii gumayste ee la kala oran jiray Ingiriiska iyo Talyaaniga runtii gobolladii Koonfureed waxa qabsaday dawladdii Talyaaniga de gobolladii Qoyina waxa qabsaday gumaystihii Ingiriiska markaas Soomaaliland iyo Soomaaliya illa waqtigii isticmaalka gumaystaha waxay ku kala duwanaayeen maca dawladihii gumaystay ayay ku kala duwanaayeen Soomaaliland waxay xornimadeedii qaadatay 1906-kii bishii Juun ayay ka qaadatay dawladda Ingiriiska halka Soomaaliyana ay qaadatay 1-dii bisha oo 4 cisha ay kala dambeeyeen Soomaaliya iyo Soomaaliland intaa kadib markay labaduba xoroobeen way midoobeen waxay midoobeen midnimo bila shuruuda ayay midoobeen iyadoo waliba dadkii gobolada waqooyi ka tagay ee Ingiriisku gumaysanayay iyagoo dareen waxa weeye Soomaalinimo iyo jacayl u haya walaalahooda kale Soomaaliyeed ayay calankoodii si bila shuruuda ku dhiibeen xilliga markii xornimada la qaatay waxa madaxweyne loo doortay Aadan Cabdalla Cismaan Aadan Cade waxa muddo kadib isagana la doortay xigay oo la doortay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Allaah yarxamu uu ra'iisul wasaare u noqday Maxamed Xaaji Ibraahin Ciqaal muddo markuu hayay waxa xukunkii inqilaab military kaga tuuray keligii taliyihii macangegi ahaa ee General Maxamed Siyaad Barre General Maxamed Siyaad Barre 22 sanadood oo runtii halkaasii uu xukumeeyay dadkii reer Soomaaliland dadkii Ingiriisku u gumaysanayay halka xurriyadda la tagay waxa uu tagay runtii waa soo gaabinaya waxa uu u geystay tacadi fara badan dil midabtikoor nacay fara badan ayuu u geystay dadkii Soomaaliland runtii dabadeedna arrinka way ka gilgisheen halka waxa ka dhalatay in la aasaaso jabhadii SNM Soomaaliland sidaasaa lagu qabsaday 1919-kii ayaana maalinta lagaga dhawaaqay magaalada Burco ha noolaatabaynu leenahay